وعن او ونكسن داوضيال مرول بوا الدنيا دكا جوكتان كنا سودو هذا وراركيني ايو وربيحينا ذيني كسابسنا دالكا يوكرين حقاك دولادا ودنك يوكرين ايا تردور مرا واحاي سوصارتي عيدا مادر روشك اي كودي لين داقالكا sagaashan iyo afarta maalin ka soo cunaya gudaha jamhuuriyadda Ukraine inkastoo iyada kuwa ku dhintay aanay shaacin askarteeda lagu dilay gudaha dalka Ukraine aanay wax faahfaahin ka bixin haddana waxa ay sheegtay in askar aad u badan dawladda Ruushka ay kaga dhinteen gudaha dalka Ukraine inkastoo arintu ay iska noqon karto mid burburganda isla markaana culayskeeda leh haddana waxaa la muujinayaa in arintu ay dhici karto oo Ruushku khasaarahaasi gaaray Ukraine waxaa sheegtay in ka badan 30,000 oo askari in lagu dilay gudaha dalkeeda tan iyo 24-kii bishii February ee sanadkan 2022. Ciidamada Ruushka oo taya iyo tirahaanba ka wanaagsan kuwa ciidamada dalka Ukraine qalab military oo casri ahna ku qalabaysan ayay su'aashu tahay macquul ma tahay waxa ay sheeganeyso Moscow ee ama dalka Ukraine sheegaya ee ku saabsan dagaalka dalkaasi Ukraine waxa ay ku celcelinaysaa in 30,000 oo askari ay ka dishay Ukraine iyo sidoo kale xaaladda dagaal oo sii cuslaanaysa dawladda dalka Ukraine waxa ay si joogto ah u sheegaysaa haddii oo jeeraalaba in askarta dalka Ruushka ay dishay ay marba marka ka dambaysaa tahay mid aad u kordhaysa laakiin xubnaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo isaguna dhowr mar hadlay ayaa ka gaabsaday tirada ciidamadiisa ee lagu jilay gudaha waddanka Ukraine hadda xukuumadda Kiev waxay sheegaysaa in ka badan 30,000 oo askari in ay ku dishay gudaha waddankeeda iyadoo ciidamada Ruushkuna ay wali la ama kaagsi yihiin tirada ay Ukraine sheeganeyso run miyaa mise waa been innagu intuba kama hadlayno sababtuna waxay tahay goobjoog uma nihin dagaalka dalka Ukraine laakiin burburgandada labada dal ay isweedarsanayaan ayuunbuu kordhayaa marba marka ka dambaysa xigashadeenuna waxay daaran tahay saraakiisha labada dhinac iyo midba sida ay dagaalku uga hadlaan horaan waxay dawladda Ruushku sheegtay in ka badan 23,000 oo askari iyo Ukraine laga dilay iyadoo 26,000 kalena ay dhaawacyihiin sheegashada Ruushka waaba la aqbali karaa sababtuna waxay tahay waxayba gacantu ku hayaan kumanaan kuno askari oo u dhashay dawladda Ukraine iyo sidoo kale labada awoodood oo aanay ahayn kuwa la isbarbar dhigi karo laakiin madaxweynaha waddanka Ukraine Vladimir Putin madaxweynaha waddanka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa isaguna waxa uu sheegayaa in ciidamadiisu ay guul ku tallaabsadeen saacadihii u dambeeyay ee maanta dagaalo qaraar oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku weedarsaday nin walbana ay taalkiisu nafta ag dhigay ayaa magaalooyin badan oo Ruushka iyo sidoo kaleeto dhinaca dalka Ukraine ba ay isku haystaan haddana magaalooyinku xuduuddu ku yaala ayaa mararka qaar gantaalo laga soo wariinaya ciidamada dawladda Ruushka waxaa ka muuqanaya firfircooni hor leh iyo in dagaalku ay kula wareegayaan magaalooyin horle mid ka mid ah si gaar ah agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda waddanka Ruushka ayaa isaguna waxa uu sheegay in xaaladda dagaal ee dalkiisu uu ku jiraa tahay mid waajiba agaasimahan oo la yiraahdo markaasi Vladimir
Vladimir Yemakov ayaa wuxuu sheegayaa in ciidamada dowladda Ruushku ay aaminsan yihiin in Mareykanka iyo dalalka kale ay dulminayaan Ukraine ay ka mid tahay dalka Ruushka. Dagaalada aadka u qaraar ee dalkaas ka soconaya ciidamadani uguma jirto, laakiin Moscow wax walba waxay ka hormarinaysaa amnigeeda iyo siyaasadeeda gobolka. Magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalka Ukraine ayaana lagu arkay taangiyada dowladda Ruushka oo ay ku qoran tahay kelmadda Z, taas oo micnaheedu tahay soo laabasho ma jirto ilaa guul aan gaarna mooye. Waana waxa la arki karo iyadoo astaamaha labada ciidan ay leeyihiinba lagu arki karo magaalooyinka. Gawaari aad u fara badan oo kuwa militariga ayaa gubtay oo lulay, kuwana si tabar daran ayaa loo gumaaday. Taasi labadaba ay ka siman yihiin walow ay dhibaatadu iyo nabaraha dagaalkuba Ukraine ku badan tahay. Taasina waxaan u sababaynayaa Ruushka oo boqolaal markaas meel wax u dhow wax ka duqayn kara diyaaradaha dagaalka dowladda Ruushka oo aan elektroonigaba arag, Putin oo ciidamadiisu amar adag siinaya aaminaadda ciidamada Ruushka oo cirkiis ku shareereysa quwadda militari ee ay Ruushku gadaal ku og yihiin oo iyana dhiirigelina, ayaa arrintu ka dhigaysa mid sare u sii kacaysa. Dowladda Ruushku waxa ay ku faanaysaa tiro hub nukleera oo ay haysato iyo hub dhowaantan uu soo bandhigay madaxweyne Vladimir Putin, kaasina waxa uu sheegay Putin in nukleerkaba uu fara dheer yahay. Waana dalka keliyaha buu yiri ee hubkan haysta ee caalamka ku yaala. Qado walba oo Putin uu dul fariistaa si nabad kuma dhammaysto ilaa dhowr mar ayuu ku dul fikira. Hadda xaaladdu waaba sii adkaanaysa, dagaal saddexaad oo dunida ka dhacana uu ay shabaarkeeda. 30,000 ee ay dowladda Ukraine sheeganaysa tolow ma saxba ah? Taasi su'aal ayaa ka taagan. Magaalooyinka waaweyn ee Mariupol, Kharkiv, Kherson iyo kuwa la midkaana horey ayay Rashiya ugu soo farxalatay. Qaarkood go'doon ayaa la geliyey oo tuxusina ma dulmaro dad iska badaaya. Burburka magaalooyinkii beri qurux ahaan loo daawan jiray ayaa hadda xitaa shimbiruhu ay isaga guuren. Dhawaaqa madaaficda xoogga leh iyo baabuurta gaashaaman ee dowladda Ruushka iyo kuwa Ukraine ee dagaalkoodu uu yahay ku dhufo ka dhaqaaq waa waxa ugu horreeya oo ay ishaadu qabanayso marka aad daawato muuqaalada dalka Ukraine. Suxufiyiinta goobjoogga ka ah dagaalka ayaa ku waramaya in qiyaamahiiba uu soo dhowaaday. Marka la eego waxa ay Moscow ku garaacayso dalka Ukraine, dadka qaar ayaaba waashay. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky oo dhowaantan hadlay waxa uu sheegay in isbitaalada dalkiisa imika ka shaqaynaya ay kaga muhiimsan yihiin kuwa dhimarka. Qalabka dhawaaqa ee digniinaha bixiya ayaa durbaba u dhawaaqaya si aan kala joogsi lahayn. Markaasi oo ay sheekadu tahay balaayo waaba soo socotaa, Allah ayow yay ku dul habsan doonta. Laakiin maxaan warka kaaga badinayaa Ukraine imika ma jirto? Haddana se taariikhdu waxay qorma doontaa dalkii la oran jiray Ukraine ee haatan Ruushka ka mid ah. Sidaasi ayay u dhigmi doontaa haddii aan xaaladdu isbedelin oo aanay Ukraine qaadan go'aan ka macaan midka hadda ay ku taagan tahay. Dadka qaxootiga ah ee magageliya doonka dalka Ukraine waxaa ka mid ah xaaska madaxweynaha dalkaasi gabadha la yiraahdo Olena Zelensky. Qudheedu waxay joogtaa dalal aan la magacaabin oo ku yaala qaaradda Yurub. Si kastaba ha ahaatee, Ruushku ma ku guuleysan doonaa dagaalku? Jawaabta haabay u dhowdahay